sheekadan aan idinla wadaagi doono markaa daawatid wiilka dhalinyarada ah ee makaanika ah ee gaadiidka ka shaqeeyo ee lacagta boqolaalka doolar ah midna gacanta ku haya ay tirinayo qaarna ay gaariga u dul saaran yihiin waxaa ka dhashay falcelin xoog leh muuqaalka oo soo duubay waxaana laga bixiyey kommentiyadii ugu badnaa dumar badan oo soomaaliyeed ayaa waxay isugu dareen ammaan qaar nambaradu u qora oo ka codsaday inuu soo waco qaar weydiiyey meesha uu ku nool yahay iyo qaar kale oo ammaan siyaabo kala duwana ula dulacay 4,000 oo qof ka badan ayaa aragtiyo ama commenti ka bixiyey oo 98% ay hablayihiin dumarku badi waxay weydiinayaan
halka uu ku nool yahay iyo sidoo kale numberkiis qaar kood ayaaba telefoon numberkooda ku qoray meel public ah si uu ninka ula soo xariiro qaar kalena amaan iyo sidoo kale inay tilmaam ka bixiyaan jirkiis ayay ula dul dhaceen sidoo kale waxaa sheergareysa in ka badan 2,000 oo qof kuwaas oo la sheegay inay yihiin dumar oo ayagana dad kale asxaabtooda u diray si ay u weydiiyaan xiriirka ninkan baraha bulshada ayuu aad u haystaa soomaalidana rag badan ayaa ayagana dhankooda ka falceliyey laakiin raggii halkan falcelinta ka bixiyey waxa ay weerar ku qaadeen hablihii ammaanta iyo sidoo kale bogaadinta ninkan u soo jeediyey dumarka waa lagu xantaa inay lacag jecel yihiin laakiin tani waxay saameyn weyn ku yeelatay rag badan inkastoo ay jiraan hablo badan oo shaqsiyadda qofka daneeya halkii ay lacag daneyn lahaayeen sababtoo ah lacagtu waa wax la helo marna la waayo balna la daawo qaybo ka mid a aragtiyadii iyo kommentiyadii laga bixiyey muuqaalka ninkan oo soo dhigay ilaa hadda si rasmi looma ogo magaalada ama dalka uu ku nool yahay wiilkan dhalinyarada ah ee soomaaliga ah isaga kama qasno oo shaqadiis ayuu wataa waa makaanik sida aad ka arkaysaan halka uu joogo iyo dharka uu gashan yahay lacagta uu tirinayo oo ilaa 300 oo kun lagu qiyaaso waxaa jira rag badan oo lacag intaasi ka badan haysta iyo qaar wax ka agdhow ama ayadiiba haysta muuqaalkan sababta u soo duwa sidoo kale lama ogo laakiin waxaan loo arkaa inay ka mid tahay waxyaabaha madadaalada ah ee muuqaalada dhalinyaradu ay duwaan ee baraha bulshada la soo dhigo tiktok waa meel ka mid ah halka ay ku kulmaan dhalinyarada ugu badan ee caalamka muuqaalada soo dhigana ay aad u qarxaan ama daawasho badan laga helo sidoo kale waa hal ay ku badan yihiin dhalinyaradu waxaana la ysku dhaafsadaa aragtiyo kaftanno qaar ayaa sidan oo kale madadaalo ku gudbiya qaarna hal abuurkooda ayay dadku ugu faa'iideeyaan kuwo kale ayaa ganacsi iyo horumar ka sameeya halkan qaarna waxbarasho ayay kaga faa'iidaystaan halka ay jiraan kuwo yar oo waxyaaba aan wanaagsanayn halkan ku soo bandhiga haddaba adiga na daawanayo sidee u aragtaa wiilkan dhallinyarada ah ee shaqaysanaya ee lacagta tirsanaya iyo aragtiyada ay ka bixiyeen hablaha soomaaliyeed ee dalabka u dirsanayo marka aad dhex wareegtay tiktok waxaad arkaysaa gabdho badan oo la leeyahay waxay dalab u dirsteen wiilkan isagana midkoodna uma soo jawaabin ilaa waqtigan oo ma jirto wax uu u galay komanti ama ribalaa uu ka bixiyey si uu ula hadlo waxaa se hubanti ah inuu ogyahay oo uu ku raaxaysanayo fariimaha iyo dalabka isdabajoogga ah ee ka imaanaya gabdhaha soomaaliyeed intaasi waa kaftan iyo sheeko waxaana doonayay inaan idinka soo duwo arrimihii siyaasadda iyo amniga maadaama dalkeennii xaalad siyaasadeed oo adag uu ku jiro aragtidaasa nala wadaag fariintan asxaabtaada gaarsii waxaan idin leeyahay ramadaan wanaagsan nabad ku sooba waxyaaba aan wanaagsanayn halkan ku soo bandhiga haddaba adiga na daawanayo sidee u aragtaa wiilkan dhallinyarada ah ee shaqaysanaya ee lacagta tirsanaya iyo aragtiyada ay ka bixiyeen hablaha soomaaliyeed ee dalabka u dirsanayo marka aad dhex wareegtay tiktok waxaad arkaysaa gabdho badan oo la leeyahay waxay dalab u dirsteen wiilkan isagana midkoodna uma soo jawaabin ilaa waqtigan oo ma jirto wax uu u galay komanti ama ribalaa uu ka bixiyey si uu ula hadlo waxaa se hubanti ah inuu ogyahay oo uu ku raaxaysanayo fariimaha iyo dalabka isdabajoogga ah ee ka imaanaya gabdhaha soomaaliyeed intaasi waa kaftan iyo sheeko waxaana doonayay inaan idinka soo duwo arrimihii siyaasadda iyo amniga maadaama dalkeennii xaalad siyaasadeed oo adag uu ku jiro aragtidaasa nala wadaag fariintan asxaabtaada gaarsii waxaan idin leeyahay ramadaan wanaagsan nabad ku sooba